ururka horumarinta bulshada iyo dhawrista xuquuqda aadamaha ee xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa warqad wargelin ah oo ku socosiiyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed lana ogeysiiyay barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa ku sheegay inay isku soo bax salmi ah maalinta Khamiista ee bishu tahay 8 September 2022 ku qabsan doonaan fagaaraha beerta xurriyadda ee magaalada Hargeysa. Qoraalkan wargelinta ah oo uu ku saxeexan yahay Maxamed Yuusuf Xuseen oo ah gudoomiyaha ururka horumarinta bulshada iyo dhowrista xuquuqda aadamaha oo nuqul ka midi telefishinka Saab uu helay ayaa lagu sheegay in bulshada rayidka ahi ay isu soo bax ku cabbirayaan kuna soo gudbinayaan dareenkooda ay isugu iman doonaan fagaaraha beerta xurriyadda ee Hargeysa maalinta Khamiista ee soo socota. Waxaa kaloo gudoomiye Axmed Yuusuf Xuseen uu ku sheegay qoraalkan wargelinta ah ee lagu socosiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha in ururkooda iyo ilaa iyo 9 urur oo kale oo uu wakiil ka yahay oo ka shaqeeya xuquuqul insaanka iyo ilaalinta xuquuqda aadamuhu ay isu soo baxa ku soo bandhigi doonaan dareenkooda si waafaqsan farqada labaad ee qodobka 2-aad ee dastuurka Soomaaliland. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.